beesha ay la jafaay oo ka mid ah beelaha qabaailaadka jareerta ayaa ku eedeeyay beesha mushunguli oo iyana ka mid ah beelaha ku abtirsada qabaailaadka jareerta inay haystaan kursi asal ahaan ay lahaayeen beesha ay la jafaay kaas oo ah kanay maanta ku fadhido xildhibaan Maryan Aways. Shirkeenii jaraa'id ee aan uga hadlaynay u doodista xaqa ka maqan beesha ay la jafaay. Shirkoodan jaraa'id waxay dowladda Soomaaliya iyo beesha mushunguli uga dalbadeen in dib loo soo celiyo kursigana oo ay sheegeen inay ay la jafaay markoodii hore lahayd. Mushunguli mid waa ahayn waay anigii mushunguli iskaan diran dhib waay. Mushunguli ximintaas asiga maanta inuu u tartan ma qaadanin raggaasi oo guddi la bixiyey oo guddi doorashooyin ka mid ahaa. oo nimanku hadda uu ka dhawaajiyey shicib si uu ka dhawaajiyey aa gabadhaas soo keenay marka annaga mushunguli waa lahayna waaye maxaan ku raadahay inaan annaga maanta oo lagu diro aas dagaalan dhib waaye dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa ximanta annaga aan ku leenahay dowladda mise cadaalad noola siiyo doorashada dhici doontana ee gabadhaas ku laaban kolley xibintii oo macnahan ku laheen baarlamaanka oon ku laheen waa ku waynay aan beesha nin macnaha xaq u laheen aa wixii qaatay waxaan rabnaa haddii ilaahay idmo xaqayna inaan macnaha lanoo soo celiyo in nimankaas heestaan kursigaas nimankaas kursigaas heestaan kursigaas in walaalahooda ay leeyihiin way ogyihiin kolley waxaan ugu baaqaynaa in kursigaas iyadoo sharaf aan macnaha gacan qaad aan dhicin oo wax naga kala dhicin in ay kursigaas walaalahooda u soo celiyaan ayagoo ku mahadsan maadaama hadda ay awood ay bideen kolley nimanka hadda oo run ahaantii sheeganay maamulka federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahayn in arrintaas qayb lixaadle ay ka qaataan beeshan Soomaaliyeed ee halkan joogto waxay ka cabanaysaa beel kale oo Soomaaliyeed ayay ka cabanaysaa cadow kale oo dibadda ugu yimid ma haysato marka beeshan kale ee kursiga ka haysata ay ka cabanayso beeshaas waxaa la rabaa inay fariintan maqlaan waxaad adin lahayn macno kuma samaynayaan waxaad ku qabsatana meel ku gaari maysid kursi dadkiisii ay taagan yihiin ay cabanayaan ay idaacaduhu ka qaylinayaan oo bulshadii ay la warramayaan adigu inaad iska inda tirto oo markaas kursigii aad isku dhajiso waa macno badan kuu samaynayso marka ninka walaalka ee qaylinaya ee nidaamkiisii ee aad gacantaada ku jiro idinkan waxaa idin wanaagsan inaad dadkaas walaalihiina idinka cabanayo aad soo siisaan kuraastoodii beeshaan kursigay leedahay muddo kursigeeda ka maqan yahay nabadoonada noo sheegay inta annaga taariikhdan ku soo heennay waxaan leenahay marka kursigeeda ayadoon murun lahayn aan dood la gelinin inaan kursigeeda la siiyo bilaa murun la'aan bilaa shuruud kursigeeda lagu siiyo wakiilka beesha ugaaska ay la jafaay aana mid ka mid a nabadoonnada beesha aylo xuseen kuulow greemow ayaa dowladda Soomaaliya iyo mushunguliba ugu baaqay soo celinta kursigan ay sheegeen in laga boobay ximintaas beesha mushunguli hal ximan ay kasoo qaadatay imbagaati waa laga wada ogyahay Soomaaliya oo dhan waa ogtahay madaxda baarlamaanka ogyihiin madaxda madasha shirweynayaalka waa ogyihiin ximintaas shirkan aan maanta jaraa'id qabanayno kushan kulix ayaan u doodahoyna oo aan dhagaha caalamka wax maqashiyahoyna oo dhagaha yacni mashuunguli wax maqashiyahoyna oo dhagaha nimanka baarlamaanka aan wax maqashiyahoyna oo aan nimanka guddiyada ah oo maamulka yacni doorashooyinka maamulaya dhagahooda aan wax ku shubahoyna haddii cadaaladda haddii aan laga shaqaynaynin Soomaaliya waxba gaari mayso iyaan la ysku daalinin caalamkan ayaan dhaqaalaha looga dhammaynin cadaaladda loo baahanya meeshaan haddii cadaalad la waayo ilaahay waa caroona caradana waxay ku dhacaysaa meeshii yacni cadaalad darrada laga sameeyey xubintaas annaga intaas oosan aan u qaylinayni annagaa iskale beesha ilaa iskale embagaati aan ka soo qaadanay ximintaas si lama filaan ayaa waxay u dalfisay Maryan Aweysa ku fadhiso oo yacni u dalfiyey saddexdii nimo oo yacni beesha jareer weyn ugu jirtay yacni saxiixayaasha ay u dalfiyeen gaar ahaan Aweys Honeere nin la yidhaahdaa dalfiyey cadaalad darrada sameeyey ugaas ma aha Soomaali weyn ogaaskeedana lama rabo inuu cadaalad darro ka shaqeeyo lama rabo ogaasnimo jareer ayaa meesha loo geeyay Aweys Honeere marka iyagoo haysta xinin in ximintii ay la dalfiyaan oo ninkii ku qornaa ay bannaanka ku celiyaan Maryan Aweys xisaab ku leen meesha yacni ay soo geliyaan arrintaas ayaan ka doodaynaa waxaan u sheegaynaa madaxda shirweynaha iyo guddiga doorashooyinka qaranka inaysan ximintaas isu soo sharixi karin Maryan Aweys ama ay mushunguliba lahayn ximintaas ximintaas ay la iskale embagaati laga soo qaadi waa la wada ogyahay
sharciyada dhamaa waxaan ku jirtaa diiwaanada dhamaa ku jirtaa mudooyinkii ugu dambeeyay beelaha ku abtirsada qabaailaadka jareerta waxa ay wadeen kulamo ay ugu doodayaan kuraasta uga maqan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa sa timid in dhexdooda ay isu haystaan kuraas ay sheegeen inay kala xoogeen Cabdi Shukur Shaashaa warbaahinta City Muqdisho.